المدين دير مدين يا دين كوماندوس سمالا ازدير kuwani waa ururka sagaalad guutada 18aad ee kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor waa aroriyo hore dalka Turkiga ayaa xalay saqdi dhexe waxa ka soo qaaday diyaarad nooca ciidamada militaryga ah waxay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha aadan cade gaar ahaan qaybta ciidanka cirka ee xooga dalka kumaandooska xooga dalka ee Gorgor inta aan loo qaadin xerada isbaarta ee dalka Turkiga oo ay ku soo qaateen tababar casri ah oo la xiriira kumaandooska waxay tababar noocyo kala duwan leh ku qaateen kulliyadda tababarada xooga dalka ee Turkisom magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka General Bihi agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga mudane Xasan Maxamed Saciid Samatar Gacaliye taliyaha kulliyadda Turkisom General Yaquub Saraakiil ka tirsan xooga dalka iyo Turkiga ayaa soo dhaweeyay Salaan sharafeed kadib taliyaha ciidanka dhulka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa mid u gacan qaaday saraakiisha iyo askarta ururka sagaalad ee guutada 18aad ee Gorgor iyagoona muujiyay inay aad ugu faraxsan yihiin ku soo laabashada dalkooda hooyo u qabilsamaha arrimaha tababarada ee Turkiga Usmaan Yalmaz oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ururka sagaalad qaybihiisa kumaandooska xooga dalka ee Gorgor isla markaasna tababar casri ah ku soo qaateen dalka Turkiga taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka General Maxamed Tahliil Bihi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay ururka sagaalad qaybta 18aad kumaandooska xooga dalka Gorgor in ay qayb ka qaadan doonaan la dagaalanka dalka looga ciribtiraayo kooxda argagixisada Al-Shabaab adawga gudaha ku jira الشباب ومالي والبا شعب كصومالي الدبال حالي ذكرها إلى ولد قال الإنسان سنة وشعب كصومالي ولد قال الله هي سنة مدينة ولد قال الإنسان حالي ذكرها حدودها ذلك إلى السلطان أجبا أن يكون معنا إلى الهياء إذن السلطان وإلى الهياء بفعدا ما تتنين وبفعدي سقالات waxaa isla maanta baxahaya jimcaddii tobnaad baa baxaysa haddii ilaahay yidhaahdo taasuna waxay muujinaysaa tababarka iyo kuransiimaha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ciidanka dhulka ciidanka Gorgor Gorgor waa ciidanka xooga dalka soomaaliyeed uu ku faano maanta cadowna uu ka naxo Gorgor ha noolaado Gorgor ha noolaado waxaa la idinka rabaa ciidanka Gorgorow halkaa inaad ku qorataan Soomaalinimo inaad ku qorataan taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa ku hawlan tababarida iyo qalabaynta ciidanka iyadoo gacan laga helayo saaxiibada caalamka ee dowladda federaalka Soomaaliya.